waxaa dhawaan magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ku soo gaboobay shirki u dhaxeeyay madaxda gudiga musharaxiinta iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye kooxeenkiisa koowaad. Ajendaha shirkani ayaa ahaa hanaanka doorasho oo ay dhaliilsan yihiin midowga musharaxiinta, kaasi oo ay ku tilmaameen in gudiga doorashadu qaarkood ay ka mid yihiin taageeraha madaxweyne Farmaajo iyo in ay yihiin saraakiilka sarsare oo ka tirsan hay-adda nabisugidda ee NISA. Haddaba TV-ga Karsan oo u kuurgalay qodobadaasi inuu ka wardoono ayaa shacabka ku nool xaafadda Tanisli ka weydiiyey ra'yigooda ku aadan qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Shirki maanta oo ku soo gabagabooday magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay waa shir lagu hadar daacinayo doorashada soo socoto. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay yihiin nimankaanu niman maaragtay aanan rabin dowladnimada aan aad ugu soo horjeedo. Marka taasaan leeyahay, shirkana waa shir oo aan cambarayn oo hadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shirkaas 18 qodob ka soo baxday, waa 18 qodob oo badbaado u ah waddanka Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa qodobo niman siyaasiyiin ah, aqoonyahanno ah, waxay yihiin looga ay soo saareen waddanka badbaadadiisa ku jirta. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaalida inay kulli taageeraan madaxweynuhuna. Waxaan rajaynaynaa maadaama madaxweyne qaranka Soomaalida uu yahay inuu u dhagan nuglaado qodobadaas ka soo baxay. Waa qodobo daacada, waa qodobo dhexdhexada, waa qodobo u baahan yacni in loo wada istaago, laga wada shaqeeyo. 18 qodob oo ka soo baxay shirka ka socday magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen dadka maaragtay aqoonyahanka iyo madaxweynayaashii hore iyo dhammaan. Haddaan ahay dhalinyarada, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan anu aragnaa in uu yahay wax looga talinayay ama qodob looga talinayay aayaha dalka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo meesha ay u jahaysanayso siyaasadda Soomaaliya. Marka waan soo dhoweynaynaa qodobadaas. Shirkaas musharaxiinta magaalada Muqdisho ku soo gaboobay maanta, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabihii ka soo baxayna waxay ahaayeen maragdhala oo sidii aan filaynay ah ayna tahay. Baaqaas raggaas waxay ahaayeen labeentii siyaasiyiinta, odayaashii waddankay ahaayeen. Waxaana muhiimad leh waan ugu baaqaynaa dowladda federaalku inay baaqaas u dhagan ugulaato oo waxaas shirkaa ka soo baxay oo muhiimadda aradaas leh ay u dhagan ugulaato ay maqasho. Haddaba doorashadani ayaa murun badan dhalisay, iyadoo dhammaan dadka u dhagan nugul arrimaha siyaasaddu ay dhaliilayaan siyaasadda la filayo inay dalka ka dhacdo sannadda 2021. Cabdisamad Khaalid Cabdallah, Muqbahiyaha Karsan, Nairobi.